somaliland dhamkasame qaybsiga kuraasta baarlamaanka ayaa yimi xilligii doorashadii golaha wakiilada somaliland ee ka qabsoontay sanadkii 2000 iyo 5-tii kuwaasoo ay ku yimaadeen xildhibaanada haatan golaha wakiilada somaliland jooga kuwaasoo ay ku yimi nidaamsame qaybsiga beelaha somaliland haddaba somaliland muddo ka dambeysoo la yimaado xilli doorasho dalka si weyn ayaa looga dareemaya balse kadib markii hoggaanka xisbiyada mucaaridka somaliland iyo madaxweynuhuba ay go'aan ku gaadheen heshiis naqdiyey ah in go'aan laga gaadho qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka taasoo xisbiyada iyo xukuumadda ay ku heshiiyeen in doorashada deegaanku ay u dhacdo hab doorasho qof iyo cod ah si doorashada golaha wakiilada ay u dhacdo iyadoo nidaamkii ay ku dhacday doorashadii 2000 iyo 5-tii ka qabsoontay guud ahaanba somaliland uu ahayd doorashadii haatan mudanayaasha aqalka golaha wakiilada somaliland ay ku fadhiyeen muddada 15 sano haddaba markii ay hoggaanka xisbiyadii sidoo kale xukuumadda somaliland ay go'aankaasi soo saareen dalka waxaa si weyn looga dareemayay dib u soo noqoshada khilaafka cakirnaanta ku sababay dib u dhaca doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka taasi oo muran badan dhalisay saami qaybsiga kuraasta baarlamaanka maadaama nuqullada heshiiska doorashada ay ka mid ahaayeen in doorashada golaha wakiilada ay u dhacdo nidaamkii doorashadii hore ee golaha wakiilada somaliland 2005-tii u qabsoontay tan iyo heshiiskaasi ay gaareen xisbiyadii sidoo kale xukuumaddu waxaa gobollada waaweyn ee somaliland dib uga furmay doodaha iyo hadalhaynta arrinta saami qaybsiga kuraasta baarlamaanka taasi oo dhalisay buuq badan oo gobollada sida weyn u biyadiiday heshiiskani ayaa waxaa ka mid ahaa gobollada galbeedka somaliland gaar ahaan gobolka awdal kuwaasi oo madax dhaqameedka ka soo jeeda gobolkaasi ay si weyn ugu hor yimaadeen una biyadiideen go'aanka ku gutamaa nidaamka saami qaybsiga kuraasta baarlamaanka inay ku qabsoonto doorashadu nidaamkii hore ee doorashada baarlamaanka somaliland sanadkii 2005-tii ku qabsoontay dhowaan ayaa waxaa gaadhay magaalada buur ama xarunta gobolka awdal xubno xildhibaano ka socday guurtida kuwaasoo badi ka soo jeeday gobolka kuwaasi oo ujeedka ay ku tageen gobolkaasina ay ahayd sidii xal waara looga gaari lahaa arrinta saami qaybsiga ee madax dhaqameedka gobolka awdal ay ka biyadiideen islamarkaasina maalmihii lasoo dhaafay kulamo istaba jooga la yelinaya madax dhaqameedka gobolka awdal sidii looga arrinsan lahaa arrintani ahi buuqa dhalisay intaasi kadib 12-kii bishan August ayay ahayd markii arrintaasi is-afgarad ay ka gaadheen isla markaasina madax dhaqameedka gobolka awdal bayaan ka soo saareen qabsoomidda doorashooyinka golaha wakiilada iyo sidoo kale arrinta saami qaybsiga isaguna bayaan ku dhacay sidani dambeeyey oo ay yeesheen xildhibaanada labada gole madax dhaqmeed qodobka labaad bulshaweynta gobollada galbeedka waxaan ku dhiirigelinaynaa kuna adkaynaynaa inay adkeeyaan xoojiyaanna nabadgelyada iyo midnimada jamhuuriyadda somaliland ta gudahooda iyo darisyadoodaba islamarkaana xuquuqdooda u soo bandhigaan si aan curfi iyo amni darro toona lahayn. Qodobka saddexaad, waxaan uga digaynaa beesha caalamka iyo daneeyayaasha jamhuuriyadda Soomaaliland ka taageera doorashooyinka in ay khalas ku bixiyaan oo ay cid gaar ah ku gacan siiyaan meelmarinta barnaamij doorasho oo aan heshiis lagu ahayn. balse marka laga yimaado arrinta madax dhaqameedka gobolka awdal dhanka kale fadhigii ay khamiistii yeesheen golaha wasiirada somaliland uu shirgudoominayay madaxweynaha somaliland mudane muuse biixe cabdi ee ku qabsoomay habka maqal iyo muuqaalka ee video conferenciga ayaa waxaa dood dheer ay golaha wasiirada somaliland ka yeesheen arrinta qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka iyaduna golaha iyo madaxweynuhu ay isla qaateen in arrinta doorashada go'aankeeda loo gudbiyay maxkamadda sare ee somaliland iyaduna taasi ay barbar socotay kulamo maalmihii ugu dambeeyey u socday xisbiyada qaranka iyo sidoo kale guddiga komishinka doorashooyinka somaliland oo lagaga arrinsanayay cayimidda waqtiga ku habboon ee qabsoomidda doorashooyinka iyaduna kulankaasi xisbiyadu ay ku biyadiideen cayimidda waqtiga doorashadu ku dhacayso uu komishinku u bayaamiyey islamarkaasina uu soo hordhigay inuu ku qaban karo doorashada muddo ku siman 10 bilood daba go'aanka doorashada ee xukuumaddu u gudbisay maxkamadda sare ee somaliland sharcigeedu muxuu yahay waa kan garyaqaan mubaarak aargo ka mid a garyaqaanada madaxa bannaan ee somaliland ahna guddoomiyaha jaamacadda bader oo arrintaa saami qaybsiga kuraasta baarlamaanka iyo gudbinta go'aanka doorashada ee xukuumaddu gudbisay maxkamadda sare ee somaliland wax ka weydiinay. Doorashadu way dhacday golaha wakiilada markii ay dhacday xildhibaanaha soo baxay. Xildhibaanadii soo baxay qaar waxay ku soo baxeen 1000, qaarna waxay ku soo baxeen 12,000. Taasi maxay tilmaamaysaa qaabkii saamiga loo qeybiyo gobolladii, qaabkii dadka xildhibaan loogu qeybiyey inaanay sax ahayn bay tilmaamaysaa. Marka taalafdigeeduna waa cadaalad darro jirto oo raba in la saxo. Taa waxaa ku raacaya hadda golaha wakiilada saami qaybsiga ay ku leeyihiin muxuu ahaa gobollada bari iyo awdal markaad eegto ababra dhigto
beesha dhaxay qaybaha ay ku leedahay babar dhigto idil laftigeeda waxa ku muuqnaanaya cadaalad darro hawsha loo geli karo waa inay fikradda soo dhaweysaa waa inay keentaa qaabka loogu kordhin karo xubno gobollada bari iyo kuwa galbeeda ay keenaan kadib arrintaasi madaxweynuhu waa inuu go'aan ku qaataa qaabkana hadda lagu galaa muddada lagu galaya kanuun ay ahaataa kan golaha wakiilada intuu uu maxkamadda la doortay kadibna la galaa si tiro koob saxa loo samayn lahaa oo gobolkaasi xaqiisa u heli lahaa loo sameeyaa doodaasi ka soo baxday oranaysa waxaanu rabnaa xuquuqdeedii nagana xaq bay u leeyihin maadaama qodob sharciyaba jiro oranaya hal marbaa doorashada lagu gelayaa qaabkii hore qodobkaasaba sheegayaba isku soo wada duuba tan iyo markii hoganka xisbiyada mucaaradka ee somalilan iyo madaxweynuhu isla qaateen in doorashadu ay qabsanto dabayaaqada sanadkan 2020-ka islamarkaana ay ku qabsoomayeen doorashada deegaanka oo iyadu u dhacaysa hab qof iyo cod ah iyo doorashada wakiilada oo iyaduna u dhacaysa nidaamkii sahamqaybsiga ee doorashadu hore ku qabsoontay ayaa somalilan waxaa laga dareemayaa wejiyo cusub iyo isbedello haatan ku gutama doorashada dhaqdhaqaaqeeda somaali cabdi axmed karinle kalsoon tv hargeysa